بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وقرنمه اونلاين اد اوغ براتين ان اني سو غدبنا وريسيدي حيسا الهاي او اد ماغ براتين ما انت او بيش اغوس اي تاي لح لبالكون اي سيديد دم اغيق وعمر محمد فارح ما انت وحا برنامج كينا مرتين نوغو اه ابوكر على جمعالي او نوغو سو بوغدي حفيز كينا كان يميد دالك انجريس كغانحان مغالة لندن ابوكر اديغو اد يا اد او مهدسان وقتي قاليق اد نسيسي وصو دو برنامج بسم الله الرحمن الرحيم آدي آد أيانا قوم هذين يا بهذي قرنما ما أنت سودو أنت يقول سمي حفيز كذا بك هاو شيء هيانا وامد آد مهيد ما هو عيقرين تأمر الصوماليات قريب في قاطو حيا بقى قبل حد كان عن قصو كوي كرماهن ما هدقنا أوكي أبوك رادي وآد يا دم عطسن سؤال ورس أنكو الدين وحد هاي سيدا آد أكت هاي خلاف آد يا دم بلارن أي ساق لا دحق عليه عبد الله يوسف هي نور عدي رنتينا معرتي خلافك ضدك انت بدن سيابك لدون اي معنيين مارك خلافك السيدة وارت اذين خلافك كل اللي السيدة ضدبر اوجيهين ان ماهن مد دستوريا واحد اسكوهست واحد دستوريا ماهن قضى بجرة ماهن احد غرامات اللي اسكوه ماهستا واحد اسكوهستا انا ارتدي ده ان لوغو هورتاقو هشيسكي الوصف سميه مقادة جبوتي سيدي اللي هو حاجة داعلة اوكي رنتي دتك انت بدن ارنت ساس اي اوفلان قيان ايغو معنا فر بدن اسي سمي سيده ان اوغناهي نور عد اما نور حسن حسين وان نينك كلي اللي يراهدو كميد اه تي اف جي رنتينا ما ارتي او تاغن نبد سيده لو سو علين لهاي مر ولبا ما ارتي ميل كسو او كادلن يراهدو ور نبد اسكا دا واخ كلي حدي كرسي اي غشو ديار وحان اه ما ارتي كرسي ما ارتي ان ان كدغو وقف إيغفر دوبان ونبت كيني كرادين لحلا مركة نرعاد حدي كالسوني داسي أو قبو ميوسن إحين نين نبت أو رادين آي كيني كرو محا كيني مارتي إن مارتي الحاقل داعي نبت ديسي مركة تاس سؤال سؤال آدو بالله رواي حدي لي آدو بقلينا مدبا دي قادنا سار كومنصة قومي كرنو مانتا وريسي حركة كليا سيدا آد اكتهين واح قردو بلاو ماهن إن نور و بلاو دبشتين تان وحيابيه ما هذا حس سنتان ما أنتي هو رئيس نور الداري قطبدي وكهل قطبدي وكسجدي أرت واحد هاد وحن هاوشيد وحن قوم يبصين تبغى في شيء إلا إيه حدا ما أنت منش سوق قرسين إلا أحد واجنا كتان عدة دوني سا إن حلا حاجة داعينا وحاملين على سوالف إذا عدك سهرين ما أبغى تفاصيل ده أنا خسي بحيو نور بيقول تاجين هاي إن geed der ee geed gaab soo hor u sheegay inuu u fuulo nabada Soomaaliyeed marahaadna waa hayna hadda step uu horeeyay heshiiska wala saaxiib Djibouti waxa dhan waa gunaanadkii waxa la isku haysto waxa in laga hortay gunaanadkaas oo ilaa Saudiiga sida balanqaadku ahaa oo hadda muddo bil koor la saaxay ahayd laakiin ilaa hadda yaman aan hirgelin sababo jiray awood oo ah khilaafka hadda la awood dartiisa okay abuu kana digo aad u mahadsan sida aad ogtahay sidi ay ciidamada gumeysiga u yimaadeen dalka runtii noloshii dadka aad iyo aad ayuu adkaatay dadkii maalin walba madaafiic ayaa loo qaybiyaa oo maaratay aan xadaaf ah oo aan lahayn ka fiirsasho dadkii waaqaxeen dawlad aan jirto biyo la'aan jirto hooy la'aan jirto marka runtii dadka maanta mas'uuliyadda dawladnimada sheeganaya ayagu u jeedo shacabka ku nool Muqdisho iyo hareerihiisa dhibaatooyinka haysto ayaa waxaad moodaa welina inay ma aragtay dadkii iska indhatariyaan oo aan la arkin dhibaatada maanta taagan marka haddii marka nabadii nur cadda oo waday ee miro dhashay oo qaybtii ugu horeysay meeltacan ay marayso marka sidee u aragtaa dadkaasi masaakiinta dhibaatada haysato nabadda loo wado miyaysan ahayn mid u baahan in la dadajiyo mase waa mid u baahan in la sii cagajiyo marka nabad sidaaba habeen iyo maalin kuma timaado barbaraamkan hadda taagan waa mid aan ka aan ka wada dhisanahay Soomaaliya ka dhisan tahay cid ay ka dambeysan waa la ogyahay awood aanan jirin oo Soomaaliya ay lahayd dadka loo adeegsaday marka waxaan leenahay in Ilaahay u fudeyo dibkii ku jira Ilaahay ka saaro waxa kaliya ay ku badbaadi karaan oo gurada u soo noqon karaan waxay tahay in la helo nabad nabadan waa tahay bilaabato Djibouti ka bilaabatay tan furaha kaliya oo adka u saaxiix kara inay soo noqdaan waa dadka haysta wadanka ka baxa sida lagu soo heshiiyey Djibouti nabadii lagu soo dabaalay cid car qaladeed ayaa laga hortago international community law shee okay adiga ma tan waxa hadda baryahan khilaaf oo ka dhashay ayaa la wadaa xeelka qaadistii Maxamed Dheere
marka maxamed aari xilka qaadistiisa sidee u aragtaa marka ma tahay wax dhibaato weyn dhali karo oo nabadda soomaali hor istaagi kara marka sideedaba wax ka qaadis iyo dhiibis in wax lagu xaliyo maana wax looma duniyo xilka qaadista maxamed aare kolleyba ninka ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa hadday u arkeen inay xal u tahay nabadeynta magaalada muqdisho ama hawsha socota wax katarideeda waxay ila tahay inaan dastuur ahayn waxa lasu qabta dastuuri maaha waa awoodda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha haddii muwaafaqada ay ka timaado maxaa ahaa talasuujiyinta wasaaradda gudaha ula muuqatay in ninkan uusan dowladda la shaqeyn karin ra-iisul wasaarahana uu ku raaco golaha wasiirada ka ansixiyo majaal kale u furmar inuu meesha ka taga maaha okay adigoo mahadsan runtii markii loo kaco xagga dhiban xagga sharciga waxaan qabaa maxamed dheere mas-uuliyaddiisa waxay hoos imaanaysay wasiirka arrimaha gudaha shaqsi kale oo maanta shaqo kulama jiro wasiirka arrimaha gudaha haddii uu sidaad sheegto u arko nin shaqadiisii ku liita inuu yahay wuxuu leeyahy inuu usoo gudbiyo maaragtay warbixintiisa ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha inuu go-aan ka gaaro laakiin dadka inta badan xataa waxay leeyihin sharciya aqaanka ah golo wasiire in nin yacni magaalo madax ka ah ama gobol madax ka ah in loola tago wax u baahan ma aha ama madaxweyne nin sheeganaya maaragtay in loola tago marka sideedana qofka hadduu xil qabto loo dhiibo oo wax wanaagsan qabtana waa lagu xasuustaa hadduu wax xun qabtana maarata xilka waa laga qaadaa oo qofka far dhuudhuuban oo maarata shaqada kaga wanaagsan ayaa loo dhiibaa marka maxay marka u noqotay ooyinta orgiga ka weyn in maxamed dheere xilka laga qaado ay dowladdan loo burburiyo oo wasiiro isu casilaan oo maaragtay dhibaato iyo nabad la wada in loo hor istaago marka maxay arrintaasi ay ka dhalin kartaa taas kulleyba aniga baada qarnan waxaan u sheegaya inaana tafaasiil dheerada aan haynin sababtoo ah xeer hoosaadka wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu faraya ama uu qoraya ama awoodda uu leeyahay wasiirka gudaha uu ku leeyahay dhammaan guddoomiyaasha gobollada magacaabistooda iyo talasoka qaadistooda asagoo maranaya maxaa ahaa ra-iisul wasaaraha waxaanan ogeyn oon aad ilaa hadda aan haynin iyo sheeg maxaa yeeto waxyaabaha dhabta ah ee ku qoran xeer hoosaadka wasaaradda arrimaha gudaha laakiin midda meesha taada waxay tahay waa laba aan iskeeni karin ka qaadista guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo is-casilaadda wasaarad iyo dowladdana inay is-casisho laba iskeeni kara maaha sababta waxaan ka garan kartaa meesha in waxa kan aysan ahayn wax laysku haysto aysan ahayn duqa magaalada iyo gobolkaba ma ah wax ka weyn meeshay jiraan sababtoo ah is-casilaaddii ka qaadistii maxaa ahaa duqii magaalada ama gobolkii magaalada gobolka in dowladdii dhan isku casisho 11 wasiir dad gaalay sida hadda la sheegaya qaarkood ay ka noqdeen wax taa iskeeni karama waxaa meesha ka cad in broblem kale oo hidden agenda oo meesha jiro cidda wadatana kulliba cidda soo bixi doonta okay adigoo mahadsan waaba runta waxaa la yidhahda hidden agenda afka qalaad lagu yidhahda ama sir hoose oo qarsoon ayaa meesha ku jiro marka ugu dambeyntii adigoo aada iyo aada u mahadsan maxaa tala ah iyo maaragtay dhiirogelin ah iyo mahadnaq aad usoo jeedinaysaa inta nabadda waddo kolleyba dowladda hadda taagan TFG-da waxa u horay waa waxay kaga eg tahay sida aan ku waa axda qarabeedka soomaaliya 31 bisha March intii ka horeysa in la fududeeyo howlaha nabadeynta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul baarlamaanka xubnaha baarlamaanka intaba inay u howlgalaan muddada u hartan inay ka shaqeeyaan nabadeyntaas okay maxaa dhiirogelina marka talooyin aad usoo jeedinaysaa inta nabadda waddo hadday noqon lahayd TFG-ga dadka ka tirsan hadday noqon lahayn dadka isbahaysiga ka tirsan ee nabadda wado maxaa tala aad ku biirinaysaa aad usoo jeedinaysaa anigoo soo gaabanaya waxaan rabaa aan dhihi lahaa in loo dhabar adeego waxa hadda socda nabadeyntaas qolada jabuuti isqabsiga asmara iyo jabuuti id ka dhexaysa waxa hadda ka socda dowladda dhexdeeda in waxaa dhan inta la iloobo oo meel laska dhigo oo dhibaatada ummaddan muddada dheer kusoo ragaaday sida looga fududayn lahaa in laga shaqeeyo oo aan cid lagu hadlayn in wax walba oo ay qabaan oo danaha khaaska ama midka gaarka in laga hormar midda caamka taasaan ku tala dhamaadsantii abuukar aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad na siisay haddii alla idmo waqtigan waqtiga kale ayaan maaratay xiriiri doonaa adigoo aada u mahadsan mar kale waa halkan waa qarannimo online oo idin leh barnaamijkeenni halkaas ayuu ku dhammaaday waqti kale ayaan hawada kulmi doonaa haddii alla idmo waa anigoo cumar ah iyo farsamayaqaankeena aadan salaadoodan leh nabadgelya